assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu kulanti wacan wanaagsan daawadeel dhegeystayaalkana waa bijka youtube-ka ee dowladnimo t v kusoo dhawaada wararka xiliidan oo kale aad ka daawan jirteen qodobada warkaad ku daawanaysaan waxaa ka mid a dowladda kenya oo qorshe xasaasiya ka wada jubbaland maxay tahay arrintaasi xili axmed madoobe uu ku sugan yahay gudaha magaalada kismaayo sidee u aragtaa dowladda federaalk ee soomaaliya waxaaad kaloo daawan doontaan maalgelinta hantida sacuudi carabiya ee markaas shiinaha oo noqotay mid xasaasiya islamarkaasina xili dhaqaaleedda ku koobtay maraykanka iyo yurub maxaa keenay markaasina u janjeersato iminka dhankaas iyo shiinaha sargaal jabhadda isbahaysiga t b f oo ku dhawaaqay in uu dalka ka baxo ra-iisul wasaaraha dalka etoobiya abiy axmed warar kale aad daawan doontaan intaynu ku guda jirno waxaa ka mid ah wiil soomaali oo caanka youtube-ka ayaa $1 million markaasi aruuriyey iyo uga talagalay halkaasi milyan xili markaasi dalal badan oo islaama ay ka jiraan dhibaatooyin xagga dhinaca binaantinimada qodobadaasi kuwo kale aynu kusoo qadanna waa mar kale iyo wararka caalamka ee bejka youtube-ka ee dowladnimo t v taariikhda waxay ku beegantaha 5/11 sanadku 2020 aynu guda galno warkaas oo dhan wiil soomaali oo caanka youtube-ka islamarkaasina degan dalka kuweyd ayaa muddo hal maalin gudaheeda waxa uu in ka badan $1 million uu aruuriyey qaxootiga ku barakacay dalalka syriya lubnaan ciraaq iyo weliba jordan wiilkan oo magaciisa saxda uu yahay xasan suleymaan balse youtube-ka ku adeegsada ciwaanka markaasi abo falaax ayaa ka mid ah dadka ugu caansan dunida carabta waxaana ciwaankiisa uu haystaa ku dhawaad 22 million oo followersa waxauna ciwaankiisu abuuray 2016 waxauna inta badan xoogga saaraa dib u eegista uu ku sameynayo fideoyada gemiska waxaa la rumaysan yahay in uu yahay qofka ugu followerska badan youtubeyada soomaalida iyadoo mid ka mid ah kuwa ugu taageerayaasha badan dalalka carabta ololaha uu lacagta ku aruuriyey ayaa waxaa ka shaqeysay hay-adda qaxootiga iyo unsr waxaana 28 saacadood gudahood ku saxarootay 1 million tani waxa ay mahaddeeda oo dhan iska leh taageerayaasha dhammaan waxaan idinkaga mahadcelinayaa markaasi si qalbi ah ayuu yiri wiilkan 23 jirka wareysiinaya wakaaladda wararka f b waxa uu sheegay in tabrucaadaasi ay dhaaftay intuu falayey xasan ayaa bilaabay ololaha loogu magacdaray diiriya qalbiyadooda isagoo u dabaaldegaya markuu ugu horreysay 20 million oo followers malaayiin qof ayaa ku barakacay gobolka bariga dhexe gaar ahaan ciraaq iyo weliba syriya haddaba qaxootiga badan ee suuriya ayaa haatani degan xeryooyin ku yaala dalalka jordan iyo lubnaan oo sidoo kaleeto marti ku ah qaxootiga falastiiniyiinta lacagta uu aruuriyey xasan ayaa waxaa lagu wadaa in cunno iyo dhar iyo weliba gaas loo adeegsado iyo guryaha kuleylka xiliyada qababahana la siiyo 17,000 oo qof haddaba nasreen oo ah wakiilka un h c r ee kuweyd ayaa ammaantay markaas indisaha xasan uu ku qeexay ruux mas-uul ah oo markaasi garab istaagay dad dhibaataysan aynu egna qodobka xiga ee wararkeena corneil aadan axmed xirsi aadan buufle oo ka tirsan saraakiisha ciidamada xoogga dalka soomaaliyeed iyo gobolka gada ayaa sheegay inuu socdo qorsho dowlado shisheeye ay wadaan oo kenya ugu horeyso oo ay kala qeybinayaan deegaanada jubbaland waxaana laga bedelayaa dastuurka dowlad goboleedka jubbaland haddaba corneil aadan axmed xirsi ayaa tilmaamay in dowladahan ay markaasi kenya ku jirto uu madaxweynaha jubbaland axmed maxamed islaam axmed madoobe kala shaqeynayo sidii uu xafiiska usii joogi lahaa 5 sano ee soo socota ayuu yiri aadan rufle ayaa warbaahinta la hadlay waxa uu yiri aad iyadoo axmed madoobe uusan sifo sharci ku joogin xafiiskaba waxaa socda wax ka bedel haatana lagu sameynayo dastuurka jubbaland meeshii madaxweynaha xukunka ka hayn 4 sano sida dastuurka u dhigayo in la rabo in lagu bedelo amaba la qorsheeyo 5 sano 3 gobol oo jubbaland waxaa la rabaa in lagu soo koobo 2 gobol iyo bar sida gobolka jubbada hoose jubbada dhexe iyo weliba gobolka gado oo markaasi bar la goosanayo isagoo hadalkiisa sii wata ayuu yiri sidii aad ogtihiin axmed madoobe ma cidna ma dooran kenya dad afduubata oo xildhibaano 3 qof ah ha la keeno iyadoo midaha laga sarreeyo ay ahay dowladda soomaaliya ayuu weydiiyey in nidaamkaasi ay wax ka qabato waxa uu kula yiri macnahani waxaa socda waxaa weeye marka dastuurka jubbaland la bedelay in kenya axmed madoobe ay siiso 5 sano oo kale oo xafiiska uu kusii joogo oo ka bilaabanaysa wixii ka dambeeya
kooda bisha January 2022 Aadir Ruufle ayaa yiri barnaamijkan oo dawladda shisheeye ay gadaal ka riixayaan waxa ka qayb ah maamulka Puntland siyaasiyiin iyo ganacsato iyo xubno kale waxa ka daawadayaal wali waxa la socotaan page YouTube ee dawladnimo TV santuuqa hantida madaxbanaanida ee Saudi Arabia ayaa laga yaabaa in uu xilligan bilaabo in uu maalgashi weyn ku sameeyo shirkadaha Shiinaha kadib markii uu inta badan hantidiisa ku xadiday amaba uu geeyay dalalka Yurub iyo waliba Mareykanka. Santuuqa maalgelinta dadweynaha ee 4.1 billion ayaa Shiinuhu waxa uu ka codsaday shatiga maalgashiga hay-adaha markaasi dibadda ee ajnabiga ah sida lagu sheegay macluumaad la daabacay Mareykta maamulaha amniga ee ugu sarreysa dalkaasi taasi waxa ay sii socon doontaa ama awood ay toos ah ay siin doontaa ganacsatada saamilayda ee halkaasi doonaya inay maalgashi ka sameeyaan. Ujeedooyinka dhanka Shiinaha waxa ay macno weyn u sameynaysaa boqortooyada maadaama ay u muuqato inay horumarinayso dhaqaalihii ay ku koobtay wadamo gaar ah iyadoo loo marayo maalgelinta santuuqa madax bannaan ee Shiinaha. Waana saaxiibka ugu weyn ee ganacsiga boqortooyada waxaana macaamilka ugu sarreeya ee markaasi Suudi Ameriko oo gudoomiye uu ka yahay gudoomiyaha BIF oo isaguna la yiraahdo Yasir al-Romain. Haddaba maalgeliyaal badan oo caalami ah ayaa kulayliya kaydka Shiinaha oo laga garaacay iyaga oo lagu jiro markaasi qamaar in dib u habeyn lagu sameeyo sharciyada ganacsiga ee dalkaasi. 2 trillion oo hadafka dowladda Sacuudiga BIF oo aan shaaca ka qaadin wax maalgashi ah oo Shiinaha ayaa ah haddana in ay marsiiso 2 trillion oo hanti ah oo noqonaysa xarunta maalgashiga ee caalamiga. Laakiin tan iyo markii la soo bandhigay qorshaha iskaashiga lagu bedelayo shirkadaha oo horumarinayo waxaana haatani diiradda lagu saarayaa sidii markaasi Mareykanka iyo Shiinaha oo kale in hantidooda ay ku maalgeliyaan Shiinaha. Heshiiskaasi waa kii ugu horreeyay oo caalami ah, waxa uuna noqonayaa 3.5 billion oo maalgashi oo lagu sameynayo Upper Technology 2016. Dhowaan waxa ay taageergareysay amaba ay doonaysaa inay si rasmi ah u bixiso heshiisii ay la gashay shirkadan oo ujeedkiisu u yahay in markaasi la sii dhaqangeliyo. Bishii Maars oo sanadkii la soo dhaafay iyadoo santuuqa adduunka oo markaasi burburayn bilowgii cudurka faafa ee coronavirus ayaa BIF waxa ay 4 billion ka heshay kaydka boqortooyada Sacuudi Carabiya. Otadawadeel waxaan ku soo gaarnay qodobkeena ku soo gabagabeyn lahayna ciidamada Tigray ee dalka Ethiopia ayaa isbaysi la sameeyay mucaarad kale oo hubaysan oo dalka ka jira iyadoo wada ula meesha looga saaray ra'iisul wasaare Abiy Ahmed oo loo gudbiyo nidaamka ku meel gaarka ah. Isbaysigani ayaa dhismihiisa lagu saxay magaalada Washington maanta oo Jimca, waxaana ka qayb qaatay kooxda TPLF Tigray iyo kooxda Ola Oromada iyo waliba jabhada canfarta iyo jabhadaha qoomiyadaha markaasi kale oo yanaa ku soo biiray arintaasi. Jabhadaha cusub ee loogu magacdaray ee doonaya in markaasi laga dhiso dowlad ku meel gaar ayaa ra'iisul wasaare Abiy Ahmed sida ugu dhaqsiyaha badan xilka uga dag, waxaana sidaasi wakaalad wararka AFP u sheegay markaasi mas-uul ka mid ah saraakiisha hoggaamisa dagaalka. Talaabada xigta waxa ay noqon doontaa dabcan in la bilaabo kulamo iyo waliba xiriiro la sameeyo dalalka diblomaasiyiinta iyo waliba jaliyaasha caalamiga ee Ethiopia dibadda ka. Haddaba waxa uu taliyaha uu sheegay in isbaysiga cusub uu yimaadi mid siyaasadeed una ahayn mid military, waxaana xiriir aan la lahayn dowladda Ethiopia ayuu intaas ku diray. Afhayeenka ciidamada xoreynta oramada Ola Oda Tribi ayaa waxa uu xaqiijiyay isbaysiga cusub marka laga weydiiyey in ay ka dhigan tahay bixitaanka Abiy, waxa uuna ku jawaabay inay xirnaan doonto amaba xirnaan doonto dowladda Ethiopia isla markaasina dhacdooyinka aadka u fooshaxoon ay ka dhacayaan. Afhayeen markaas u hadashay dowladda ayaa waxa ay markaas sheegtay jawaabna ay ka bixisay in isbaysigan cusub mar qoraal uu soo dhigay barta Twitter-ka, isla markaasina ay sheegtay in aan loo baahnayn in Ethiopia la burburiyo. Dhinaca kasta, diiditaanka hanaanka dimuqraadiyadda Ethiopia ayaa ah mid markaasi halis ku sii socda daama dagaaladu ay ka sii dareen ra'iisul wasaarahan uu diiday inuu xilka ka dago. Gudaantaas ku soo gabagabeynna wixii warar naga soo gaaray dunida. Haddii aad nagu cusubtaan, nagu soo biiro subscribe, noo saar, mahadsanid.